hadda ayaa lay doortay gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda waa xil cusub oo xilkaygii hore ku biiray anoo xil hore ummadda u hayay oo ah xubin golaha wakiilada ka mid a kana waa xil cusub oo igu soo biiray marka waxaan dee rajaynayaa insha allah in ilaahay ka barya inuu ilaahay igu astiro labada xil ama xilkaan u haya dee bulshada iyo qarankaba waa run oo siyaasadda arrimaha dibaddu anuu saan qabo ama dad badani qabaanoo bulshadeenna ah in badan bilaa wasiir bay ahayd wasaaraddu shaqo badan iyo tacab badan bay u baahan tahay wasiir cusub oo iminka loo magacaabay wuu jiray inkastoon weli golaha lasoo marinin isagii xubnihii mudanayaashii kale la magacaabayba madaxweynu magacaabay geeska aynu ku noolnahayna howlo badan baa ka jira waqtigan xaadirka sidii hore ma xasiloona awal xagga bariga ayay xasiloon oo daridu ka jirtay inta badan iminkana xagga galbeedka ayaa la moodaa inay wax ka socdaan walay dowlad guuna ay dee xagga inaga xigto marka waxaynu u baahannahay inaynu siyaasaddeenna arrimaha dibadda wax ka bedel isbeddel badan ku samayno sidii horena aynu uga feejignaano indhaheennu ay furnaadaan marka baarlamaan ahaan guddi ahaan annagu wixii nala gudboono insha allah waanu isleyna waa qabanaysaan waanun qaban doonaa guddi ahaan waxaan u taaganahay inaanu xidhiirka caalamiga ah ka shaqayno oon baarlamankeenna ku xidhno baarlamaanada kale ee dunida dowladaha kale ee aynu jaarka nahay ama kuwaaynu saaxiibada nahay ama kuwa hor laba iyadana aan ka shaqayno sidaynu saaxiib dhow u noqon lahayn xidhiirkeenna caalamigana uu wanaagsanaan lahaa xilkana saarana wata haddaan guddida arrimaha dibadda nahay xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirso dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group